Lanti waan daawadayaal dhamaan tiin meel kasto ay joogtaan ku soo dhawaada channelka wararka ee Samakaab TV. Hadlan hadii aad channelkeena ku cusubtahay subscribe ino sar. Qodobada warkana waxaa kamida Ahlusunna wal Jamaa oo qabatay nin doonaya inuu isku qarxiyo madaxda Ahlusunna milishiyaad ku dagaalamay gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la kulmay xubno ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland. Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya xubno qabatayn ku soo rogtay, iyo ra'iisul wasaaraha dalka India oo ay u badan tahay inuu ku guuleysto doorashadii dalkaas ka dhacday. Ku soo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ee gobolka Guduud ayaa sheegaya in Ahlusunna wal Jamaa ay gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu isku qarxiyo munaasabada ay lahaayeen maamulka Ahlusunna wal Jamaa oo ka socotay magaalada Gurceel. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka soo gudbay baaritaanka, waxaana ninkan uu soo galay hoolka ay ka socotay xalfadda, taasoo ay ku sugnaayeen madax ka tirsan Ahlusunna, balse ninka ayaa waxaa la sheegay inay u qarxi waayeen jaakadda ay ka buuxeen waxyaabihii qarnaa oo isaga uu watay. Wararka ayaa sheegay in ciidanka Ahlusunna ninkaas ay ka furfureen jaakaddii uu watay gacantana ay ku dhigeen, isagoo halkaasna isla markiiba loo gudbiyay dhanka iyo saldhigga baliiska. Sawirro la soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan ninkaas oo ciidanka Ahlusunna ay ku hareereysan yihiin lugaha iyo gacmahana ay ka hayaan. Munaasabada uu doonayo inuu ninkan isku qarxiyo ayaa waxaa ku sugnaa madax ka tirsan Ahlusunna sida hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamed Shaakir madaxa xukuumadda Galmudug, iyo Sheekh Cabdirazaaq Al-Cashari. Ahlusunna ayaa sanad walba marka la gaaro 17-ka bishan Rabadaan waxa ay qabataa munaasabadaas ay ugu magacdareen maalinta shuhaadada oo ay ku xasuustaan dagaalyahanadii kaga dhintay dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab 10 sano ka hor. Gobolka Sanaag hadiina ognana wararka ka imaanaya degmada Ceel Afween iyo gobolka Sanaag ayaa sheegaya in xaalay halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay goob joogayaal xaqiijiyeen. Inta la xaqiijiyo, hal qof ayaa dhintay halka qof kalena uu dhaawacmay. Dagaalkan ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Afween iyo gobolka Sanaag, waxaana la leeyahay waxa uu dhex maray beele halkaas wada dega maleeshiyaad ka tirsan. Horey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa uga taagnaa xiisad u dhexeysa ciidamada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaas oo ku wada sugan gobolkaasi gaar ahaan deegaanka Yube, iyadoona dhowr mar uu halkaas dagaal ka dhacay. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu shir degdeg ah isugu yeeray wasiirada dowlad goboleedka Puntland, kaasoo ay kaga arrinsanayaan dhanka gobolka Sanaag iyo dagaalada kasoo cusboonaaday. Waxaa jirta in halkaas dhowaan uu dagaal ka dhacay oo lagu weeraray wasiirka waxbarashada ee Puntland, iyadoona la doonayo in arrimahaasi laga arrinsado. Golaha wasiirada ee Puntland ayay shirkooda kaga hadlayaan xaaladda deegaankaas, iyadoona dhowaan la doonayo in lasoo gabagabeeyo imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland ay qaadayso ardayda dhammaysanaysa dugsiyada sare iyo kuwa kasoo gudbiya dugsiyada dhexe. Puntland iyo Somaliland ayuu dhowr mar gobolka Sanaag dagaal ku dhex maray. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu xubno Soomaaliland ka tirsan kula kulmay Nairobi. Wararkan ka helayna magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame hogaamiyaha ka ah xisbiga Wadajir, sidoo kalena ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya oo magaalada Nairobi kula kulmay. Xubnaha uu siyaasiga la kulmay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo u heliyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ee Cid Faisal Cali Waraabe, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan Kenya. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday Soomaaliland ayaa waxay kulamo qarsoodi ah magaalada Nairobi kula yeesheen madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya, iyagoona ka arrinsaday arrimo badan, inkastoo ilaa iyo haatan aan ogeyn waxyaabaha ay sida rasmiga ugu wada hadleen. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii maalmihii dambe uu khilaaf soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo aan welina wax xal ah laga gaarin. Dowladda Kenya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dowladda Soomaaliya cadaadis ku saareyso inay ka noqoto murakabada u dhexeeya maxkamadda adduunka ka socda, kaasoo Kenyana ay doonayso in arrintaasi wadahadal hoose lagu dhameeyo. Unsoomna waxa ay doonaysaa inay dib u soo celiso xiriirkii dowladda federaalka kala dhexeeyey ku-xigeenka howlgalka qaramada midoobay ee taageerada Soomaaliya. Unsoom
Rison Enganga ayaa waxa uu xalay ka sheegay golaha amaanka ee qaramada midoobay in dib loo soo celinayo xiriirkii ay lahaayeen dawladda federaalka kadib markii dawladda Soomaaliya ay ciirisay ergigii qaaska ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in horumar wanaagsan ay ka sameeyeen dib u soo celinta xiriirkaas, inkastoo uu tilmaamay inay jiraan caqabado weli ku hor gudban arrintaas. Ku-xigeenka howlgalka qaramada midoobay Unsom Rajason Oganga ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wadahadalladu ay meelo wanaagsan marayaan marka loo eego xaaladdii markii hore jirtay. Dhinaca kale, wadaxaajoodyadii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre uu la yeeshay ayaa waxaa ka soo baxay miro wanaagsan. Tani wixii ka dambeeyay booqashadii kaaliyaha guud ee xogeyaha qaramada midoobay arrimaha siyaasadda uu ku yimid magaalada Muqdisho bishii Febraayo ee sanadkan. Wuxuu intaas ku daray in ra-iisul wasaaraha Qeyre uu sheegay inay xoojinayaan xiriirka qaramada midoobay lana shaqeyn doonaan ergega qaramada midoobay uu soo magacaawday Soomaaliya. Dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay bishii Janaayo kowdeedii ee sanadkan ay ciirisay ergegii hore ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay Soomaaliya u soo magacaabay madaxa howlgalka Amison Nicholas Haysam kadib markii uu ku hadlay waxaana la jeclaysan. Si kastaba ha ahaatee, qaramada midoobay ayaa galaangal diblomaasiyadeed u gashay inay dawladda federaalka Soomaaliya ka laabato arrinkaas, waana markii dambe lagu fashilmay. Ayna bishii Janaayo afarteedii ku dhawaaqeen inay erga cusub u soo magacaabi doonaan Soomaaliya, kaasoo ergigii horena sidaas ay shaqadiisii ku dhammaatay. Soomaalilandna waxa ay sheegtay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay cunuqabateen dhanka batroolka ku soo rogeyso. Kumadda Soomaalilandna ayaa ka hadashay sharciga batroolka ee dhowaana ay saxiyeen golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in sharcigaas uusan iyaga wax saameyn ah ku yeelan doonin dhankooda. Wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal oo ka hadlay arrintaas ayaa waxa uu sheegay in sharcigaasi uu yahay mid lagu cunuqabateen iyo Soomaaliland dhanka dhaqaalahana dhibaato fara badan u geysan kara. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Farmaajo markasta ay caqabad ku tahay horumarka Soomaaliland, isagoo sheegay in sharcigaasi uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin sida uu rajaynayo maamulkooda. Wasiirka ayaa waxa uu ugu dambeyntii sheegay in hay-adaha batroolka ee Soomaaliya lagu dhisay xeerkaasi aysan Soomaaliland waxba uga jirin, isagoona ku dhawaaqay in markasta ay koonfurta Soomaaliya samaysato wax iyaga u gaar ah. Sharciga batroolka ee Soomaaliland ay iska fogeysay ayaa waxaa mar sii horreysay muran xoogan ka keenay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaas oo sheegay in sharcigaas ay ka hor imaanayaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha India ayaa qarka u saaran inuu ku guuleysto doorashada dalkaas ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi ayaa ku horeeyay malaayiin cod oo la tiriyay doorashadii dalkaas ka dhacday 6 usbuuc ka hor. Natiijada gobollo badan oo ay ku jiraan kuwa sida adag la isugu hayay ayaa muujinaya in xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay codadka intooda badan ku horeeyaan, welina waxaa dhiman codad kale oo gobollada qaarkood aana la tirin. Weli xisbiga mucaaradka ee hogaamiyo Rahana Gandhi ayaana ka hadlin natiijada hordhaca ah ee soo baxaysay, balse meelaha loogu guuleystay waxaa ka mid ah gobolka Maharashtra oo dadkiisu ay leeg yihiin dadka ku nool dalkaasi Mexico. Waqti ayaa ka harsan xilligii guddiga doorashada ee dalkaasi natiijada ku dhawaaqi lahaayeen. Doorashada India ayaana waxa ay tahay tan dunida ugu weyn, iyadoona markasta oo doorasho ay timaado codeeyaan dad ku dhow 9 milyan. Dalka Mareykankana waxaa la soo sheegayaa in ilmo soo galooti ah oo Trump uu diiday inay gudaha dalkaasi soo galaan ay dhinteen. Gabar 10 jir ah oo ka soo jeeda Elvador ayaa ku dhimatay xabsi ku yaala Mareykanka sanadkii hore. Waa kiis aan weli bannaanka loo soo saacin oo aanan la ogaanin Mareykanka gudihiisa. Kiiskaas ayaana waxa uu noqonayaa haatan caruurkii 6aad ee geeriyooda gudaha Mareykanka ee dalkaas inuu gudaha u galo loo diiday. Caruurtaasi waxa ay geeriyoodeen muddo 8 bilood ah gudaheed. Gabadha yar ayaa waxa ay qabtay xanuunka wadnaha, waxaana ay dhimatay bishii September ee sanadkii hore, sida ay caddeeyeen saraakiil ka tirsan kuwa xuduudaha u qaabilsan Mareykanka. Magaca, xilliga iyo marka ay gashay Mareykanka weli si rasmi ah looma shaacin, laakiin mudanayaal ka tirsan dimuqraadiyiinta ayaa ku doodaya in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo oo gabadhaas arrinteedana laga yareeyey. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku adkaystay ballanqaadkiisi ahaa in xabsiga uu dhigin doono muhaajir walba oo dhanka xuduudda Mexico dalkaasi Mareykanka ka soo gala. Gudahaana saaxiibayaal, warkeena intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa.
hadlan waxaan mar kale ka codsanaynaa hadii aad channelkeena ku cusub tahay inaad subscribe ino saarto gambaleelkana aad taabato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Mahadsanid.